أقول يا إن محمد روش أي هر إيرا فردية عندنا يرى دا قوي عن كه قلب كسم لان أو ما تسي جار وجوه مي تلفيش كه أريال أي واحد شجن إن ميل أذا جسكت تاجيان إن دورشة دا وكيل دا سم لان السيد هرايكو جلان شعب كه قلب كسم لان أو تاسي أو شجن إن سيد جلها وكيل دا أي وقت يكراس لاجو فردية إن عدالة هين aqooniyaan maxamuud ruush oo dhalinyaradaasi u hadlayay ayaa sharaxaad dheeraad ka bixiyay hanaanka lagu soo doortay iyo sida ay ku yimaadeen xildhibaanada waqtiga ku fadhiya kuraasta golaha wakiilada Soomaaliland oo sheegay in si cadaalad ah loo saleeyeen waqtiyada Afrika tan kibaan filayaa waxa jiray gobolada galbeedka oo kale waxa jiray ilaa saddex degmo jiray waxa jiray degmadii ugu weyneyd xilliyadaas oo degmada Saylaca degmada Boorama iyo degmada Awbare maadaama dadku gumaystuhu dadkii ka hor yimaada dadku waxaan laba nooc u noqon jireen in ka hor timaaday in la shaqeeyso inta ka hor timaada marka laba arimood waa loo wiiqi jiray siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba waa loo wiiqi jiray deeta marka hadanta ku horeyno siyaasada waxa dhacday gobolada waxa jira degmooyinka ahaayeen galbeedka waxa dhacday in midna laga qaaday degmanimadii oo Saylacay oo dadkii laga soo raray oo yaani dadkan maadaama xeebaha ay joogan waa dad ganacsi iyo deelbaxnimo dheeraad ah ilaa dibeeto markaa waxa laga soo dhulki waa laga soo fogeeyay oo degada Barbara ma xitaan la furay dadkii markaa waxa yimaadeen Boorama qayb ka midii marka taasi siyaasiyan degmaha halkaas ay degmadii ay kaga go'day ma taqaanayna degmooyinkii kale oo saasi degmahaan ugu hadhay dhaqaale ahaanba waxa soo hadhay markaa degmada la dhaabo Boorama iyo degmada Awbare iyadana 1940 la bixiyay oo waxa la siiyay mataqanaayeen Itoobiya lagu daray marka siyaasiyan ama degmooyinkii xilligaasi galbeedka waxa soo hadhay hal degmo halka degmo waxa ka mid noqotay lix shan degmo oo kale oo mataqanaayeen ay tinka waxa weyn laba bariga Barbara Hargeysa ayay iyo ku soo urtay iyo Burco iyo Laascaanood iyo mataqanaayeen Ciiri Gaabo marka waan fahmi karaynaa saddex degmo qabiilkii lahaa ee galbeedka deganaa in lagu soo ururiyo ma taqaanaayo hal degmo oo siyaasiyan marka ayna saameyn u yeelan markay noqoto power sharing markay noqoto ayna siyaasiyan muhiim ayna u noqon haddaba lixdankii markaan u imaado lixdankii hadba halkaas uu ka yimiday lixda degmo ee jirtay ayaa ma taqaanaa mid walba ma taqaanaa afar ka midna shashan la siiyay Burca iyo Hargeysa caasimadii kala ahaayeen bariga iyo ma taqaanaa waqooyigana la kala siiyay ma taqaanaa 6 iyo 7 la kala siiyay 300 halkaas uu ka yimiday dibadda kaan baa qolowba loogu dhuftaa 2.5 dibadda marka awdalo kale saasa ku heshaa 12.5 oo waa loo buuxiyaa ma taqaanaa inta ka dhimana laakiin anagu hadaan nahay maanta reer awdal anagu taariikhda dheer og iyo waxyaalo kale badan halkaan aan ku wada sheegi karin anagu raaliba kama nihinba waxa weyn wax gumaysta qaybiyay oo dad siyaasiin loo baabiyay wari in la dhaada qaybtankii wax ku qaybsada oo power sharing ku taa ku saleysnaado waxaanu yeelayna ma xagga kale waxaan soo jeedin lahayn marka haday noqoto marka laga hadlayo baarlamaanka ama qoysku hadii laga hadlayo sida ugu macquulsan ee qol walbaaba xaqiiqo ku yeeli kartaa waa qabiil weey qabiiladana dadka qaarkiiba ay ka hadlay sida qaarkood xildhibaanada qaarkoodna arkay qaarba waxay ku leeyihiin qabiil waxba laguma qaybsan karo marka isagu wuxuu rabaa tii cadaalad darrada ama sadbirsigii hore loo sameeyay ayuu wali rabaa inay si wada taasina ma soconayso waxaan lahayn ma doonayna waxaan doonaynaa waxii aan lahayn eenu ku helnay dhulkayaga dadkayaga cashuurtayada biyahayaga iyo hawadayada ayaa wax ku rabnaa marka waxa dowladnimada la dhaadana waa dhex ma cid ku oran kartaana soo halgamayaana sida yar yar ma jirto waxa kaloo ka yar hadli doonaa arinta Elefoyn arinta Elefoyn waa arin aad u soo noqnoqotay waa arin aad u inoogu fooxnaadana dadka reer Soomaaliland dadka walaalaha halka degana waxaan soo jeedinaynaa warnabada warnabad ayaa caanaas la nuugale war hadaan istishaan wax soo kordhay ma jirto waxa leena war dadkaasina war barinta caqliga lahay iyo dad gobolada in dadka jooga aqoonyahanka culimada cid walbaaba ha u guntato meeshaasina sidii nabad loogu soo dabaal lahaa laga wada shaqeeyo qodobka ugu dambeeya ka hadli doonaa waxa weeye ninkan walaalkeenisna Colonel Caare ama General Caare ninkan la yiraahdo iyo waxaan israacinaa in la yiraahdo kale oo dadku iloobeen ba jira oo la yiraahdo Sultan Wabar raggaasina waxaan leeyahay war Soomaaliland cadu farabadan bay leedahay
inaga ayaa maanta isku filanay inuu nabadeena ka tashano inaga ayaa isku filanay inuu qancadno war labadiinaasina waxaan leenahay hadana aqoonyaankii iyo dadkii Soomaaliland xajalada u lahaa waaridinkuna hubka dhiga Maxamed Hassan Ismaaciil Shabra wararka telefishanka Ariel magaalada Boorama adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.